iyadoo lagu wado in maalinta berri ah uu ka filman doono tababar caalami ah oo afka qalaad loo yaqaan global media, islamarkaana tababar lagu siin doono warbaahinta iyo culimaadiinka sidaa see kaashan lahayeen baahinta ka wacyigelinta dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha garowga ka soo degay mas-uuliyiin isugu jira wariyaal iyo culimaadiin, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ee garowga ugu soo dhaweeyey wasiirka haweenka arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali oo wasaaradda haweenka ay qabashada kaalinta ugu weyn ama doorka ugu weyn ay ku leedahay. Wasiirku ana wax ka weydiinay ujeedada waftigan tababarkan barri furmi doona iyo ajendaha looga hadli doono ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa Maryan Axmed Cali. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa ka dhici doona magaalada Garoowe markii ugu horreysay oo laga ka dhaco waddanka Soomaaliya campaign weynaaday oo tababar lagu siinayo miidiyada iyo culimada, kuwaasoo ka kala yimid Soomaaliya darfeheedoo dhan. Campaignkaas oo lagu magacaabo Global Media Campaign, waxaana uu yahay macnihiisa in la helo hab ama hal hadal ay ku wada hadlaan, ay ku baahiyaan FGM-ka ama gudniinka gudista gabdhaha, culimada iyo miidiya. Maanta wafdiga ayaa ka yimid Koonfurta Galbeed, Jubbaland, Xamar, Hirshabeelle, sidoo kale Puntland goboladeeda oo dhan, iyagoo ka kooban 45. Berrito ay bisha tahay December 10-keeda, wuxuuna socon doonaa muddo 4 casho. Waxaa imaan doona dad tababarayaal ah dibadda nooga yimid iyo kuwa Soomaaliya oo ku takhasusay tababarkaas. Sidoo kale waxaa hogaaminaya campaign-kan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, iyadoo hoosgaraynayso shaqaalaha iyo agaasimayaasheedana ay ka qaybgeli doonaan tababarkaas ayna hogaamin doonaan. Waxaan rajaynaynaa inuu wax ku ool ah ka soo baxa tababarkaas oo laysla wada helo hal luqad oo lagu wada hadli karo markii la baahinayo gudniinka gabdhaha. Axmed Shaam, Hon Cable TV, Garoowe.